dharaarba warbay sidaa dhambaal weeyaan wakhtigu. Rajadu guushay dhashaa caqligu waa dhaamiyaa dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo dhaliishu waxbay saxdaa. Erayna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leh haddaad tahay ruux dhibsada wuxuu dhahay ruuxa dhahaa dhegtii afku ha ismaqlaan. Adkaysi haddaad u dhalana feefta lagu dhaqmaa. Dhammaysaadmigu ma aha dhowaan arag baynu nahay. Caqlaa laysdheer yahee khalqigu dhaayaha ka siman. Waxay laba wada dhugteen ayuu nin badhan u arkaa. Runbaa qowl lagu dhidbaa been baan weligeed lib dhalin. Nafsigu waa soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrsashada. Iimaankaa laga dhergaa dheriga keli quuto ruux waxaa ka dhadhama macaan dhiilowo wadaagta toban. Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhalan rugmaa, qaranna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Abwaankii dhaqanbilee sidii dhay geel murtida dhansiin jiray aadmigiyo tix buu kaysana ku dhahay. Baahidu cashar bay dhigtaa dheeldheel, cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wejile, mar buu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa. Mar buu kula dhalan rogmaa, cirkuna dhibic joojiyaa, dhulkuna engegaa abaar. Dunidu waa dhabannahays, dhib iyo waa khayr isxiga, nin dhalan iyo waa mid dhiman. Ogow waayeelka dhacay mar buu dhallinyaro ahaa, dhaqsuu ku socdaa wakhtigu. Waagii subax kuu dhashiyo libdhada gelin kuu dhacdaba wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada. Waxaa jahannamo ku dhaca dhimbiisheeduna gubtaa ninkii dhabadeeda maraa. Jannana dhay laguma galo dharaarta qiyaamahana, waxaad dhito kaydsatiyo waxaad dhigataad heshaa. Dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaafoo ka gudub. Wakhtigu yuu kaaga dhumin dharaara daraata tegay, u yeelo dhugsaa dambaa dhigtiyo tala kaa rabte. Taariikhda dad baa ku dhigan dhintaa jira nagu dhex nool. Waxaad dhulka uga tagtaa xusuus iyo waa dhigaal, dhashaadana waa u kayd, adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tebin. Ha kicin dhiiliyo colaad, dirkaagu hadduu isku dhaco suldaan dhexdhexaadsho noqo, dhannabayaan lagugu tirin u dhoolla cadee khalqiga. Dhaweyso qofkii ku neceb, ha dhaawicin ruux ku jecel, ha noqon ruux dhinac ka raran dhegtaaduna yay mid noqon dhegaysata keli xumaan. Wax dheeldheelkaa ah buu dhabaystaa aadmigu iyo hadalku yuu kaa dhicdhicin. Ha noqon dhagar qaba kalkaal, dhuuhane lagu meel mariyo dhaandhaanyaan lagugu xaman, dantaada dhibcaal u noqo. Siduu dhirta ubax u bilo ayuu dhar u yahay hiduhu. Dhaliil kuma laha qalbiga xumaha laga dhaamiyee, waxaa dhalan rogo khalqiga. Dhunshaha qeyrkii dhunshiga dhanxiirka, dhanxiirhodiyo dhallaanka la duufsadiyo, ha noqon dhaqankiiska carar amase dhalanteed ku nool dhabtiyo kala garan riyada. Ha noqon dhaan raac la hago, ha noqon ruux la ysku dhigo, ha noqon dhagax uu qofgama ku dhacaa meeshii la rabo. Dhartuur waa buu ladnaa, dhimirku ruuxuu ka tegay kumuu dhalan waalidee, sidaada marbuu dhammaa. Dhererka, joog iyo xiski iyo dhaayaha, maqalka iyo caqligu hadduu adig kuu dhan yahay, barbaa dhagaloon wax maqal, barbaa dhutiyoon wax arag, barbaa dhudhumada ka jaban, barbaa dhakowlaha cuskada, laxaad ku dhantaalan yahay ka durug faandhaadashada. Dhardhaar saddexaa isxiga, dhig iyo udubbaa iskaba, labiyo dhadig baan ishurin. Samraa guul dheef u hela, mar waa dhaqashiya xurmale dhalbaa aayiyo rajo leh. Ammaanaa dhowris loo abaalbaa dhigasho lehe dhedhemi, ereyada dhedhemi, dhambaalka xogtiisa qaba, wixii dhaxal iga qoro, wixii kale dhinac utuur. Dhugasho damac laan aflixin, dhar aadan lahayn marnaba dhaxanta huga kaa ceshiyo, dhabtii noqon waa xarago. Dhankaa waxaan uga socdaa dhigiis hoos jooga iyo dhadhama raac liita iyo ha noqon dhididkiis macune amase ruux dhuuni hago qalbiga dharagsana ka noqo dhulkana quut ha isku dhigin. Noloshu way dheelidaa, bad bay dhex jibaaxaysaa, mar bay dhan u liyacaysaa, mar bay dhab u toosaysaa. Dharaartay kugu xuntahay weynaha sacabada u dhigo, ilmada dhabannada ka tiro, dhabarka murugada u rido, dhexdana himilada u xidho. Fulow guul waa dhowday, rajadu yay kaa dhammaan. Nooluhu waa dheef wadaag, dhoobaa laga wada onkamay. Dhererka buuraha malihid, kumaad dhalan keli sagaal. Dhaqaaqa isqaad kaliyo dhulkoo lagu mara sintaag. Dhaqanka isla weynida la dhabtii rabbi waa xarimay. Addoon baa tahay dhimane kibirka weynaha u dhaaf. Ma dhigin dhaban hooyo weli dhallaankeedoo qatane. Ha noqon dhadig quursadaha kuwii dhalay liiday iyo dhammays keligii ismood.
qof dhacay sida uu u jabay ayuu dhutiyaa karaan. Aqoontuna waa dhigaal maaha dhaxal la iska helo. Cilmiga ruuxii ku dheer inaad isku dherarisaa dhabtii kuma gaaray sida dhulkaaga wanaag ku joog. Libaaxa u dhaartay iyo dhurwaaga libaaxa neceb dhuuniga isku meel ka galay ayay wada dhowrayaan. Colaadda dhexdooda taal dhabtii hadafkaa ka weyn dan baa dhexdhexaadisaa. Dhankaa waxaan uga socdaa tixdana ku dhammaynayaa. Dhul aad wada leedihiin nimaad dhagar kala qabtaan haddii uu cadow u dhaco wixii hore meel dhigoo garb baa wada dhiciya tidhi. Markaad dhegaleedahay samuu kaa dhaadhacaan ujeedka dhambaalku sido nin dhiigli hayga qoro middoohana yeelkadii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.